taliyaha ciidanka booliska ee Laascaanood oo uu ku heliyo duqa magaalada Laascaanood ayaa fariimo kala duwan u diray shacabiga reer Soomaaliland ee ku nool Laascaanood, waxaana ay ka hadleen in dhammaan gabi ahaanba la joojiyo rasaasta loo adeegsado waqtiyada xafladaha arooska iyo xafladaha kale ee la halmaalaa. Qodobadaas iyo arrimo kale oo faahfaahsan iyagoo ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: arooska haddaad xabad ku bilowdo dee cawaaqab ku yeelanay waad garan kartaa. Waxaan kale u sheegaynaa dad hudheelada magaalada ku yaalla marka aroosada lagu dhigayo inay soo ogeysiiyaan ciidanka amniga si amnigooda loola socdo. Waxa carqalad inaan ugu dhicin in hudheel walbi iyagu hudheeladu ku mahadsan in hudheel walbi uu ciidanka ammaanka la soo xidhiiro ama saldhiga u dhow ee hudheelkaas ku yaallo inuu la soo xidhiiro si nabadgelyada loola socdo. Waxaan kale u sheegaynaa dadka dhalinyarada ee sawirada foosha xun iska qaada ee dhaqanxumada ee shaaricyada ee jirkooda aan asturayn inaan yana loo dulqaadan doonin lana ganaaxi doono qofkii lagu qabtaana lix bilooda xadhiga inuu mutoysan doono. Sida aroosyada laga ridaya xabadaha, insha allah annagoo rajaynayna aroosku inuu wax wanaagsan helo. Halka aad xabad ka ridayso ilaahay wax dhaama weydiiso ood weydiisato ayaa kuu dhaama. Xabadi kulayl mooyaane waxaad ka faa'iidaysaa ma jirto. Wacyigelinta maantaan samayno annagoo gaadiidkana ku xuli doona mikrofoonno cidda dambe aan ku qabanno waxaanu horgeyn doonaa sharciga ee aroosa. Hadduu ciidanka booliska yahay, hadduu milatariga yahay, hadduu shicib yahay, cid kasta oo falka ku dhaqaaqda oo ka samaysa magaalada waxaan horgeyn doonaa sharciga. Hadday ciidamada tahay, hadday shicibka, uma hayno uun dadka shicibka oon kuma eedeynayno. Annaga qudhayada ciidamada iyadana waxba laga heligayaa. Marka waxaan leeyahay cid kasta oy falkaa ku kacda dhibaatada waayo kama bixi karo. Iyada oo gobolku xasaasi yahay naxdinta rasaasta badan ee dhacaysa qofka bini'aadankeena haya ama waayeelka inaan la dhibo looma baahno, in wax loo taraa loo baahan yahay. Mid aanu ka yeelayna maaha, intii Ilaahay ka sogaysa waan ku dabagalaynaa. Maanta laga bilaabo arooskii dambe aan ku aragno sharcigaan horgeyn doonaa. Halkuu aroos iyo farxad ka sugayay, aday nasiib darra kuu tahay inaad jeelka lagu geeyo oo lagu xidho la yidhaahdo arooskiiba amni xumo sameeyey, arooskuba mid farxad loo dhistee isagiiba.